ay kala wareegteeda kuni laba boqol ay qaataan bil waliba anayna xaquuqdayda maqan. Dalkana anaa u dhashay, anaana daafac hal sano iyo sagaal biloodna xaquuqdayda maqan. Inay kala wareegaan xaqul leeyin inaan maanta aniga wadada ii xirnaatan anaa xaquuqa. Madaxda dowladdan waxaan ka codsanaa inay barta aan joogo ay igu yimaadin baahideedana ay warsadaan. halkan waa meel aan ka fogeyn xarunta taalada daljirka daasoon gaar ahaan wadada ka timaada isgoyska jubba magaalada muqdisho waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa milatariga soomaaliya gaar ahaan ciidamo ka tirsan qaybta 7-aad ee ka howlgala gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe ciidanka halkan xiray waxa ay ka cabanayaan sida ay sheegeen mushaar la'aan muddo haysata waxaana ay sheegeen in markaasi ciidankan ay ka cabanayaan mushaar la'aan muddo sanad iyo sagaal bilood ah isla markaana aysan qaadan waxa lacaga ciidankan ayaa xiray gebi ahaanba wadada labadeeda dhinac waxaana ay diidayaan gaadiidka iyo dadweynuhu in markaasi ay isticmaalaan wadooyinkan qaar ka mid a ciidamada iyo saraakiishooda halkan xiray ayaa u warramay telefishinka dalsan iyagoo ka hadlaya bal waxyaabaha cabashadoodu ay ku salaysan tahay xilligan xoogda soomaa ka tirsan qaybta 27-aad muddo sanad iyo 8 bilood ah waa iga maqan difaaca halaanka soo harooday xaquuqdii aan maqneeday xaquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka ugu sareeyay xaquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaano qasuurta shacabka waa laga qaadaa waxaan ka soo baxay aagga jawhar iyo balcad intuu dhahayso aan ka socdaa sanad iyo 8 bilood mujar laadnahay difaacna aan joogay madaxdii iyo xukuntaana warka sugaayay anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xaquuqdurigooda siinay askari xaquuqla'aanan ma jiriyo anagaana ka mid waxa xaquuqla'aana difaacna joogay madaxweynaha ayaa baarlamaanka ku furay anagaan ukaan hawla intaan hawlaan waaye ciidankan aa arkoysiin waa qaybta 7-aad guutadii 22-aad waaye qaybtiioo dhammaystiran waayey waa guutuguuto maahan waa inta xaquuq la'aantaadeed oo qaybta ka tirsanaa waxayna ka yimideen difaacyada buulay qaaraa ka yimiday qaar waxay ka yimideen jawaar iyo balcad intuu dhexle mana kala socno waa isku ciidankii waa isku qaybti sanad iyo sagaal bilood aana xaquuqdooda ka maqan tahay sida akoon loo sameeyey askari ay akoonkiisa ay lacag ay kusoo dhacday ka mid maaha akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo kusoo dhaca ma jiraan ciidankaani waa ciidan 2 sano xuquulaanahay 19 bilood xuquulaanahay xataa daily foodka ay ku noolaay laga goostay waxaa jiro koox ka xun musiibooyin ka imaanaya sidii fatahaadda webiga shabeelle ama ayaxi sanadkii hore yimid ama coronavirus-ka xuquuqda maamulka ciidanka loo dhiibay waxay qabaan 19 askari waxay ku geeriyoodeen ayagoo geeda caleemaysanayo saas daraaddeed in aan shacabka iyo saaxiibada kale oo ciidamada aan la wadaagno ayaan halkaan u imaanay ma qarsan cidna ma dhibaatay hayno warkeennu waa intaas in shucuurteenna dadku ay nala wadaagaan shacabka soomaaliyeed iyo saaxiibada kale oo ciidamada ah deegaankeennu wuxuu ka dhexeeya martabaan meesha laho ilaa muqdisho inta ka dhexaysa waa qaybta 27-aad waa 4 guuto ka kooban tahay iyo taliskeed intaasuu ciidanku ka kooban yahay weli way soo socdaan dowladdu annaga madaxdeena xukuntay waa la xiriirnay ilaa 19 bilood wixii laga waayay haddeer ka bacdi kama sugeyno ama waa inayna ruqsayso dowladdu ama aan u shaqeyna haddaba diyaarna inaan shaqeyno waa adiga waxbaa lagu maqan yahay cid kasta ayna tidhaahay annaga xataa saxaafaddaana baari karto wixii aan ciidan ahayn ama aan bayrolka ayaga wax marsiinayn aan marin waa dambiile annaga ogol inaan maxkamad geyno waxaa bishii 10-aad 2018 ayuu maray ciidankan dhammaantiis tirakoobka ilaa hadda xilligaana waa xuquulaan waxa arrintaas kalifa ma la qaadan annaga madaxweynaha lama kulmin lamana xiriirin laakiin madaxdan lagu xukunto annaga shaqada aan la xiriirin ciidamada xoogga dalka guutada lixaad ururka koowaad ee 25-aad ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa ka cawanaya mushaar la'aan iyo garaamkii ay ku lahaayeen dowladda oo aanay helin muddo 4 bilood ah qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee Baraawe ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haddii muddo 3 cisho ah gudaheed ay madaxdu jawaab kaga bixin wayso arrintan isla markaana ay ka bixi doonaan magaalada Baraawe oo ay gacanta ku hayeen muddo 5 sano ah madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo xasan cali qaayre wax ka sokeeya oo xaquuqda naga maqan keeni kara ma jiraan dalka soomaaliya ee ka mas-uul ka ah waxaan ka codsahay inaan meel kasta ay joogaan warkaa inay tixgeliyaan anukoo joogna degmada Baraawe 5 sano iyo 5 bilood ayaan joognaa degmada Baraawe waxa naga maqan waxaa ka mid ah xaquuqda naga maqan raashin lacag intaas waa naga maqan yihiin 5 sano oon joognay waana soo mareen waxyaalo badan oo silciyaala waana soo mareen
oo wax naga maqan ay ko jiro lacag ay naga moqto 9 bilood ay lacag naga maqneeday ayaan joognay waxa aan loo sabri karin oo magnaashada haday maqan yihiin meel kasta ay joogaan aad ku doodi karto waxa kamid ah oo raashinka la cunayo oo daruur ah raashinkaas wuxuu naga maqan yahay 4 bilood 4 taas bilood oo naga maqan yahay intaas waxaan ku ruwaa silcaasan isaga noolayn 4 bilood xuquuq mishaar nooma raashin nooma nag naftay mishaar kumaan dhimmal laakiin olol faaruq adna baahan hamiiki waaki buurelo soo jiifay salaaso bil soo jalay garaanki buurelo nixenji wine maqaayada deen ku wine 4 bilood xuquuq noo maganta baas walba ma igaran laakiin raashiki uu la nikri jido difaacadu kor mooy maanya ku ahayn meel kale maray allahayn intan ciidan 2014 bisha 10 October baraakuun 4 iyo ahayd liti bil soo jal sham sane 4 bilood baraajin wasiir suudaan madaxweyne hal mar madaxweyne kooy laakiin baraal qosajad ilaa shirtuur wasiir ku xiyeen gaashaanigi dubay nikoy walaan nisiman ila baas latan kamayni amarkan guri lagadaa ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed waxaan u maleynaa rabar oo markaan ama ciidanka anaa dib noo gooni yihiin oo dheer ajra macna shan sano oo aan baraawo joogno waxaan u maleynayaa hal sano oo aan bari faysan guna 4 sano oo kale aan bari wax nooga yimaada oo ama gaariya ama saada ama wada ma aananaysan macna waxaan galeyna bad bari ismaanan aqaanin aan meeshaan hadda aan taaganahay oo xeebka oo aan taaganahay 4tan iyo 5 imaan ku tabeynaa oo dhigeynaa oo garafkeynaa oo dhacaankeynaa dhaawacoodii cid hadda wax u qabatay oo daawada mar qaar aan dhoori ku waayay qaar xubno hor ku jaban yihiin waa ayaan dawlad aan saakay macna waxaan isku qancinay dawladdeena iyo tabarteer iyo taalka inta uu leeyahay macna qof aan saakay uga daawayeen oo goon ma aysan jirin 4 walxaato noo dheer oo saakay aan isla ciidanka waa uga duwantay jirta waa badan 4 sano oo nabi aanan isqaanin waxaan nasiib xumo ahaa intaas dheeriya ayadoo awal anaga mushaarkeena $100 ahay lama arag askari ka tirsan xoogga dalka oo wali ka cabanaya $100 iguma falan ma aysan dhicin kama dhicin xoogga dalka $100 ah saaka dood ku jira oo laba askari oo ogmadna yahay barimo waardiyo midna uu yahay sugunta waardiyo inna waayo nina u hel waxay yireen waxa furmaha ku sugan waa siinay waana askari dowlo wixii kalena waa malaamili waxaan rabaa inay halkaas ka dheehdaan wixii ku qoran meeshaas oon anugu ahay oon ku cadahay oo labadooro Soomaaliya dhexdeer ku maqan anugu aan qaatay shahaadada waxaa la yiri waa malaamilay uma diiwaan gashana ninkan waxba qaadan waxaan ka codsanayaa in ay arintaas dib u fiiriyaan lacagtaas meesha ay martay iyo cidda ay siiyeen inay isweydiiyaan waxaana u sheegayaa muddo 48 saacadood haddii aynan kasoo jawaabin baahidan ciidamada haysa iyo duruufta shan sano bara waayeen wax ka qabtay iyo dhowr bilood 4 bilood waa xuquuq la'aan daawo ma leh diyaarad ma leh markab ma leh intaas waa ku sabarsanayn qalajeen farmashiyaasha ka deynsanay marka waxaan rabaa anagu intaas aan soo dhabar adeegnay gabar ma kufsan taleefoon ma dhicin lacag qof kama baaran masaarif oo yar cid wax naga tabayso baraa u joogta mid nimanka midlida qarafan halkaas la rogo hadii aan ambareysa tagno 150 qofooday gowracay may ka abadaana dawladda Soomaaliya ee koreya madaxweynaha Farmaajo oo kiiga Hassan Ali Khayre oo gudoomiyaha baarlamaanka kiiga oo kiiga may la reen wasiirka gaashaandiga oo taliyaha ciidanka kiiga oo abaanduuliyaha kiiga ka abadaan sababtoo ah may weelay degmada Baraawe may roogna shan sano iyo shan bilood ay roog unta ka hor maaratay intii shan sano ka hor qaylimaha ku weerin walaa hadda qayladan ku weertay may waha dawladdi 42 ka samay sheegasa media ka sheegasa intii uu mushaarkaana qaadan oo garaamkaana qaadan beena noo sheegtay garaamna ma qaadana mushaarna ma qaadan 4 bilood ana hadda kiilada 4 bilood ciidanku inta taan kulli lan hadda maaratay jabriis oo liin kariyaa jikiliga kariyaa majar dhawaan ayay ahayd kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Cali Qayre uu ka dhawaajiyay in dhammaanba mushaaraadka ciidanka la bixiyay isaga oo intaas ku daray in ciidamada guud ahaanba diiwaan gashan ay yihiin 16,000 oo askari oo kaliya Fuad Shoble Baraawe